بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن داو دي والحد كسو دوا تام برامشك موقال كيارها قد بدا حساب بدا ما انت برامشك اتكو داو دونتان وحاكم اندقون دونا نادق ليفربول ومركاسي داو عوسو غاري حد جيدة مهم كاي ايفا بينيو ايضو مركاسي كلما حساب بدا يكسو وجاهيهين قد بدا سيدو كلا برامشك اتكو داو دونتان وحاكم اندقون دونا دوني دكو بدا عكت وحي وداهم بليانيسا نادق منجسة سيتي oo gacanta ku dhigtay mid ka mid ah weeraryahanadii lagu doon doonista badnaa ee xil ciyaareedkan markaas suuqa aad loogu baad goobay hadaba maxaa laga yiri saxiixa Erling Haaland ee naadiga Manchester City qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa ka marneen kulamada caawa laga ciyaari doono horyaalada waaweyn Coppa Italy oo caawa fooda isdari doonaan naadiyasha Juventus iyo Inter Milan Manchester City Wolves ayaa caawa la ciyaari doonta sidoo kale Chelsea kulan xiiso badan ay caawi ciyaari doontaa horyaalka Premier League qodobadaas iyo qodob kale ayaa barnaamijka ku daawo doontaan daayir diin ayaa la socodsiinaya mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Raj Sports TV waagaa maanta waa maalinta arbaca 12ka bisha shanaad ee may sanad 2022 qodobade aad daawateen oo faafasan hada ugu gudagalana xidiga reer Brazil khadka dhexe kaga ciyaaray naadiga Liverpool ee Fabinho ayaa xalay ciyaartii markaas Liverpool ay ciyaareysay waxa uu kaga baxay dhaawac taas oo dhabar jab ku ah Yuri Klopp iyo sidoo kale xidigiisa maadaama kulamo waaweyn ay ku soo fool leeyihiin ayaa haddana lama xaqiijin inta uu dhaawaciisa xidigana leeg yahay balse wararka ayaa sheegaya in uusan ahayn dhaawac aan mid buuran tani waxay dhabar jab ku tahay hadii Fabinho uu markaas dhaawaciisa cuslaado naadiga Liverpool maadaama xidigan uu yahay qadka dhexe muhiim markaasi ama uu muhiim ka yahay qadka dhexe ee Jurgen Klopp waxaana la xusuustaa ama la og yahay in naadigan uu ku soo foolayeen laba kulan oo final ah iyo sidoo kale laba kulan oo tartanka Premier League waxaana kulamadaasi ugu xiisaha badan kan ay wajihi doonaan naadiga Chelsea ee FA Cup-ka finalkiisa iyo sidoo kale finalka UEFA Champions League oo 28ka bishan baaqi ay kula balansan yihiin naadiga cadcadka ee Real Madrid geesta kalena wararka ugu weyn ee suuqa kala iibsiga maanta yaala waa saxiixa naadiga Manchester City ay kula wareegtay xidiga Erling Haaland kaas oo Borussia Dortmund lacag 21 milyan ah kaga soo dhaqaaqay xidigan oo markaasi Borussia Dortmund ay ceshaweysay Manchester City ayaa gacanta ku dhigtay macallimiinta horyaalka Premier League ayaa si isku mid ah markaasi kaga naxay xidigan inuu Manchester City gacanta u galo maxaa yeelay Manchester ayadoo xitaa weeraryahan wadan ayay bahalis ahayd oo haatan horyaalka laga loodi laayahay Erling Haaland waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah weeraryahanada ugu halista badan ee dunida kubadda cagta haatan ka soo shaabaxay 22 sano jirkan ayaa Borussia Dortmund u dhaliyay goolal ka badan inta kulan ee uu saftay horyaalka Bundesliga Jarmalka waxaana sidoo kale yahay xidiga ugu celceliska ama ugu dhaqsiyaha badan daqiiqadaha celceliska UEFA Champions League markaasi goolal kaga dhaliyay xidigan ayaa hadii uu Manchester City la qabsado waxa uu noqon doonaa ama Manchester ay noqon doonta waa City in ay koobab badan ku qaadi doonto walow Jose Pep Guardiola hal sano oo qura markaas ay kaga hartay heshiiska uu kula jooga naadigan markuu xil ciyaareedkan dhamaado oo sanada 2023 waa uu ka dhici doonaa wax badanna islama joogi doonaan Jose Pep Guardiola iyo Erling Haaland xalay kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray horyaalka Premier League sidoo kale kan la leegaha dalka Spain waxaana naadiga kaalinta labaad ku jirtay Liverpool ay xalay wajahday Aston Villa oo uu wato xidigeedii hore Steven Gerrard iyo sidoo kale Philippe Coutinho oo ahaa xidig ka soo xamaashay garoonka Anfield ee magaalada Liverpool waxaana ciyaartaas ay ku soo idlaatay laba gool iyo gool walow Liverpool goolka laga hormaray balse daqiiqado yar kadib ayay iska bareejeen goosha waxaana dhamaadka ciyaarta Sadio Mane goolka guusha farta ka saaray taasoo ka micnaa in 3 dhibcood ee naadiga Liverpool ay ka dambeysay Manchester City ay soo gabagabeysay haatana ay isku dhibcay yihiin walow Manchester City kulankeeda caawa laga warsigayo waxa ay kala kulanto balse haatan weli Manchester City ayaa ku fadhiisa horyaalka Premier League hoggaankiisa oo markaasi goolal farqi 3 gool ah hoggaanka kaga haysa La Liga hadalka Spain ah Balgrana ayaa guul xala gaartay naadiga Celta Vigo ayayna dubatay 3 gool iyo gool ayay kaga taqalustay Pierre Emerick Aubameyang ayaana ahaa dhaliyaha 2 gool halka Memphis Depay oo bilaabay xala goolasha
وعانا حالا وحيابهي عجيب كاها يقرون كالاقادة حركي كجرتي اما كميدها ان منفيس ديباي وقد كده حيب لقرانا مركاسي عياري ايضونا مركان حدقان ووير كالكاسي كاقع عياري جري بلسي جافي او اركا ان هريال كوكود انت مادام ريال مدريد اي كوكولي سي تبوسكي سي جامبيون ليغانا مركاسي وسنلوق كجرين او كالنت اللبادو كوفر ديو وحو حدقه سبادن مركاسي اما قد كي سدحه او سيدو دونا مركاسي هقو باشالي وعولو كسو بلاوي منفيس ديباي اسوو كيد كدقي رقع داقة سيرجو بسكيتس ولو عيارتا حدقة بدن او عثمان دنبالي او كجرة اي مركاسي عياريين وعنا برسلونة اي تانيكا قدقان تايني سيحك سنة سبوس كيدا لباتي اي دونا اسو بيح دون تا ترتن كجامبيو ليغا سنة دحيقة او مرشاكي بدن لقلية بلو قو هريالكا و برسلونة اي وريرتي عاونا هريالكا بريمير ليغ انجريسكا كولو محيسا بدن ايا لعياري دونا نادقا ليدس ايا سودو وي دون تا ذا بلو جلسية او ملكيلا عسوبو لو ريغي وايه دنبانا جاها ورير مركاسي استي او كولو مدي ودن بيا وح قولا ددمين ان مركاسي هل دبعيه شبو يانه ليدس ايا انا دوني ساح ان اي كفوغا تبوسكو لو قلابتو مركاس زون كزيري بيدا هالكا نادقا جلسيانا اي دوني سو ان اي سيحك ستبوس كيدا سدحات او هدي عاو مركله اي قول درو ددمي ساما يكفتو ذا غانرس ارسنال ايا فود كسو هيسا او هدي بدي سو مركاسي بوس كيدا عريري وقلي دونا ولفيسنا اما ولفرهامتو ورديسنا وعيسو دوي دون تاح هقامي ياشا زيتيزن اسكا اما اسكاي بلو منجسا سيتي كل الحيسة بدن عاوة طبنكا ايو شانيو طبن دقيقة يانا لداو دونا هلك جلسي ايو ناديق اللي ديسنا سقالكا ايو صدن دقيقة لداو دونا وعانا ايشا لقوة ده هيا كلنكا ولفرهامتون ونريس ايو سيدو كلا ناديق مركاسي زيتيزن اسكا اما ولفيس ايو اسكاي بلو سكاي بلو waxay doonaysaa inay saddex dhibcood ka dul marto naadiga xal guuleystay Liverpool hadii ay kuftana markaasi waa loo yaaba oo horyaalku wali ciriiri badan ayay dareemaysaa Gran Colombike magaalada Romana caawa waxaa lagu soo gabagabey doonaa Coppa Italy Juventus iyo naadiga Inter Milan ayaa four days gali doona the old lady iyo sidoo kale naadiga ka dhisan caasimada markaasi fashionka ama magaalada fashionka ee Milan ayaa ku hardami doona in caawati qaada ama tii badisa ay ku guuleysato tartanka markaasi lagu maamuso ama tartanka ugu caansan ee gudaha talyaaniga Coppa Italy hagaag daawadayaal intaas ayaan jeclaa inaan ku saafmeero barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha daa erdina idan la socodsiinay kaamirada Cabdirsaakh ayaa iga hagaya markaasi halka farsamada barnaamijkana oo ku fariyareystay injineer Koshin tan iyo barnaamijkan la mid ah intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo.